أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا ملك سو الدنيا دعالة كجوكتان ومركلة برنامج سيدنا أتكلم سعوتين ايرو تي في وبرنامج كيني تحناها رنتا أن أنت بدن كفا قديني أرمها لحل مالا ومدى الصومالية يسو جرين كذا وبرنامج كيني أنا هم عندنا أصل كالصومالية يديجا هيدا سيدها اللي يقانو دي إن إيجا أما هيدا هيدا سيدها barnaamijka waxaan runtii maanta ku soo qaadan doonaa qayb labaad qayb hore ayaad halkan ka daawateen barnaamijka waxaa inoogu martiya professor Xamud oo cali maasheeye oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka gaar ahaan Minnesota Minneapolis mudane ku soo dhawow Airo TV aad baad u mahadsantahay mudane Faisal aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa ka qaybgalkaada iga soo qaybgelisay arrinkan mudane runtii dad badan oo Soomaaliyeed haba u badnaadeen daayarta waxay aad ugu jeel qabaan ama aad ugu haraadeen inay wax ka ogaadaan asalkooda iyo soo jirid iyo xilligii ay soo jireen iyo dhiigooda iyo noloshooda iyo taariikhdoodaba dabcan maanta qayb ka mid ah ayaynu ka hadli doonaa su'aasheeda koowaad ee barnaamijka ku daafuraya waxa weeye marka hore dhiigga Soomaalida ama DNA-ga Soomaalida ama dhiigga isirsidaha intee nooc ba loo kala saaraa soo dhawow horta marka ugu horeysa waxa weeyaan muxuu ahaa DNA-du qaab dhismeedkeeda guudba oo sida u samaysan tahayba waxa weeyaan horta kulli waa blueprint waxa weeyaan waa naqshadii jirkaaga oo dhan sida guriga oo kale moogta marka waa afar base oo moogtahay the chemicalisa oo markaa moogtahay afartaasa markaa moogta magac loo bixiyey oo moogtahay dee waa yani sidii dee moogtahay muxuu ahaa afartaasa moogtahay sidii 26kii alfabeetkaba dee moogtahay ingiriiska ama afka carabiga buugga dhan ay u noqonayeen afartaasa markaa muxuu ahaa markaa sida iskugu xigta sequence-ka la raaco iyo hadhow la akhriyaya afartaa waa afar waxa kama badna waa afartaa baa soo bedelaysa markaa dee ilaa iyo intii aynu soo tafiirnay dee soo jirnayba marka dib baa loo raacaya marka waxa weeyaan muxuu ahaa jirkeenu marka la eego dee DNA-dana marka la eego qayb waxaad ka helaysaa hooyadii qaybna waxaad ka helaysaa aabihii marka had iyo jeeraale jirkeenu oo dhani waxay ku jiraan 23 chromosome ee moogta qaybna midna ka yimiday waalidka midna ka yimid hooyada midna aabba ka imanayo layse 23 mooye midka kale mid uunba akii markaas dii muxuu ahaa kaa dhigayay raganimada ku siinayay ama dumarnimada qofka ka dhigayay waa hal quraate waa hal beer 22 kale jirkeennii kale ayay naqshad u yihiin marka horta marka horeba inaana waxaan qalad laga fahmin bini'aadanku maadaama ay marka horeba 90% bini'aadanka adduunka oo dhan isku mid yahay in Soomaalidana waxa laga yaabaa 23 chromosome 22 marka la soo qaado ee mid laga tago kaasa kala duwaya laakiin inta kale oo dhan Soomaali maadaama ay isku wada dhashay jirkeennu waa isku wada mid DNA-duna aad isku wada dhowdahay laakiin kan muxuu ahaa halka soo haray ee chromosome moogtahay XX dumarka ah raggiina XY-da ah in kaasa markaa farqigii keenaya haddii markaa laba la sameynaya marka hooyadii baa la raacaya oo hooyo isma bedelayso oo moogtahay dal raacaya laynka moogtahay ama mutation baa kusoo dhici kara laakiin hooyadii way sheegaysaa halkay ka timid aabihiina halkii uu ka yimiday ilaa 50,000 oo sano 40,000 oo sano 26,000 oo sano dee markaa idna halkaas laga helayo la raacaya aabihii aabaha marka wada ogtoo inagu Soomaali ahaan iyo geeska Afrika kulli wax iyo Carabta oo dhan ba iyo dadka muslimiintii kulli aabahan ku abtirsanaa dad West African oo hooyada ku abtirsanaa jira de kulli labaduba waa sax waa iyaguna waxa weeyaan hooyadii ku abtirsanaa hooyadii laynkii hooyadii bay raaceen adna laynkii aabihii baad raacday marka maadaama Soomaalidu ku abtirsata laynkan aabaha ay ku abtirsanayso laynkii aabaha de wixii laga sheegi jiray iyo wixii la inoo sheegi jiray oo dhan kulley waxyaalo ka duwan baa imika soo baxay oo inagu waayadan markaan aanu dhashay kulley dadku Soomaali bay ahaayeen waaga dadku Soomaalidu in magaalooyinka waliba ku dhashay dad Carab ku noolaa lay Soomaaliya de Carab hadan la ahaa oo dadkaasi de Carab ay waa la garanayay oo de Yemen bay ka yimaadeen meel kale ka yimaadeen laakiin dadkii Soomaali bayna waa la yaqaanay markii aynu jaamacadda Carabta ku beernay waxaad 1924 bishii February meelaas ay ahayd ee laynagu yiri waa Carab qabaa'ilka Soomaalidana awal qaar baa de Carab sheeganayay oo dhanaya Carab baan ka nimidnay ama halkaasaan ka nimidnay oo markaa iyagu dee diintii awgeed laga yaabo ay dalaynka u gelinayeen ليس وحيلا نمك صوب وحودا نتاسو دو يبرنيا
marka waan u iman doonaa dadka Soomaaliyeed ay yiri asalkeena Carabeyno ka nahay ka nimid waan u iman doonaa marka DNA-ga Soomaaliga iminka waxa jiray E1B1B iyo waxa jiray DNA kale oo T ah maxay tahay faraqa labada u dhaxeeya marka koobaad iminka horta midowga oo geeska Afrika oo dhan in geeska Afrika dadkan geeska Afrika ku dhani marka distribution ka DNA-da la eego maaha wax specific oo hal qura ama aha oo de iyo qura maaha laysa marka distribution kooda la eego E1B1B daas ugu badan oo taas ugu tira badan ta ku soo xigtayna waa T-da waxa kaloo jira A baa jirta B baa jirta J baa jirta oo moogtay dadkii de Carabtii iyo J1 iyo adoo Carabtii moogtay dadkii Carabta Masraayiliinta aha moogtay grubada aha inta kale waxa jira iyadna qaar aad u yar oo iyaguna moogtay xitaa Carabta ma ka badan oo aar oo European galayo meelaha 3% noqonayo yaa dhici karta marka waxa weeye geeskeena Africa distribution ka aan sheegay ama E1B1B ama T ama A ama B ama J ama R distribution kaas isla kaasoo kale de Oromaduna leeyihiin صح in Amhaarkuna leeyahay Tigreeguna leeyahay Oromiya geeska Afrika oo dhan Cafartu leedahay laysa tiiba kala badan oo dad moogtahay waxa weeyaan Oromado kale de E1B1B da u badan iyakana in Soomaalina waa saasoo kale iyana taas oo badan Cafartina waa saasoo kale inkastoo Cafartu xogaa qayb ay aan ka doona mar dambe in waxa weeyaan marka muxuu ahaa tiidu adduunka oo dhan way ku yartahay oo adduunka oo dhan waa naadir oo aad ugu yartahay laysa meesha ugu badan tahay waa geeska Afrika siiba dhulka muxuu ahaa ay qabaylka dirtu degaan okay marka ma waxaad leedahay marka koowaad E1B1B ga Soomaalida kuma eke anfarna qayba nala qayb ka Oromana qayba yani ayaa dhiigaas iskala miyaad leedahay iminka anfartu way leeyihiin Soomaalidu way leeyihiin Amhaarku uu leeyahay Oromadu way leedahay Tigreegu uu leeyahay lays Soomaalida iyo Oromada ku badan yahay oo Soomaalida kale ilaa 100 malaha danka soona wali loo qaadin oo qaxooti laga qaaday Denmark waa laga qaaday Norway waa laga qaaday muxuu ahaa Sweden waa laga qaaday oo de lagu soo riday muxuu ahaa jiraadka lagu soo qoray cilmiga lagu soo riday internetkana ku bajiraba marka marka layskaasi ma noqon karo sample ummadii Soomaaliyeed waa qaxootiyada waxa laga soo guray muxuu badanka Kenya ka yimaadeen marka Soomaalida meel walba kama iimin oo inta Soomaalidu ku yar yihiin meelaha kale ka yimid waxa u badnaan qaxootiyada laga soo guray de area-da moogta dad kale waa dad iska tagay oo tiro badan aan lahayn marka hadhow de sample fiican ma noqonayo sambalada wadanada laga qaaday in meelaha run ahaantii de laga qaaday oo kale imika misalan Djibouti oo kale waa laga qaaday in waana faafahin doona in Diridaba waa laga qaaday Ethiopia oo waa laga qaaday marka example baan ku siinay waxa kaga soo qaadaya misalan Djibouti ka laga qaaday in dadkii laga qaaday waxa laga qaaday hadii xitaa qabaayilka afkaan ku soo dhifto aan ka dhifto waxa laga qaaday 24 qof horta markii hore waxa la isku daray Anfarta iyo Soomaalida la isku daray ilaa iyo marka waxay noqdeen aduu 67 meelaha aduu markii dib waa la kala qaaday Soomaalida iyo Anfartii marka Soomaalidana waa la sii kala qaaday waxa loo qaybay waxa laga qaaday 24 dir la isku yiri marka oo degada Bursiya Ciise badanka Djibouti gada Bursiya Ciise iyo da grubada dirta la isku daray in muxuu ahaa in isaaqana 9 baa laga qaaday hal hawiyana waa laga qaaday marka de kullee hal sample fiican ma noqon karo oo de kullee cilmi baaris loo sii badanaysa hal qof ma noqon karo sample de wanaagsan 9 legs sample iska wanaagsan ma noqon kara 9 qof in muxuu ahaa in 24 qof sample fiican weey oo de ray fiican buu isna ka siinay dadkaas halka ka yimaadeen marka in 24kii groupkan la isku daray dirta de Bursiya Ciise waxay noqdeen T-daas ay noqdeen oo groupkii maxaa ka 9 isaaq oo laga qaadin waxay noqdeen iyo noqdeen V25 oo marka de E1B1B soo ay noqonayso ayay noqdeen in Anfarta laftigooda iyaga 5% ba iyo T-daas oo dadkii laga qaaday in saasa marka de aan marka imika lama oran karo maxaa Djibouti laga qaado Soomaalidu in 90% waa T ma oran kartid in qofka marka in dadkan kale meelan kale laga qaadanay hadhow hadii kana dasaasoo kale dad ugu badan yihiin oo iyagana ma oran kartid 100% inta way laayse waxa hubaan una Soomaalida inay ugu badan tahay E1B da iyo groupkan T ugu badan yahay marka hadhow de kullee cilmi baaris ba u sii baahanaysa fara badan waayahay marka dadka laga qaaday 9 waxa tiri beesha isaaqa iyo 24 Gadabursi iyo Ciise marka Gadabursi iyo Ciise way siiyeen isaaqina gooni u noqday baad leedahay
qofka kale ee halka qof hawiyaha ee laga qaaday isagu muxuu noqday isagu wuxuu noqday isna tiidaasu noqday marka tiidaasu noqday laayse groupkan 24 boqolkiiba boqol bay noqdeen muxuu ahaa tiida oo moogtahay marka waa tiro aad badan waa boqolkiiba boqol waa marka waa meesha quura ee adduunka boqolkiiba boqol ay tiidu ka tahay ma waxa weeyaan adduunka kale meel walba way ku filaqsan tahay oo adduunka dhan way ku filaqsan tahay meel walba oo adduunka aana de wala qoran tahayba oo waa la soo wada qoray meel kasta oo adduunka qaarad kasta iyo waddan kasta marka waa meesha quura ee ay boqolkiiba boqol de laga helay waa halka waxa kale oo ku soo xigtay magaalada Diridhaba iyadna laga qaaday 17 qof oo Soomaaliya iyadna waxa noqday boqolkiiba 48 baa tiida noqday magaalada Jigjiga waa laga qaaday boqolkiiba 20 baa noqday tiida in Shilaawo meesha la waa laga qaaday boqolkiiba in muxuu ahaa 10 qof baa laga qaaday 5 iyo 5 bay kala noqdeen 50 iyo 50 bay kala noqdeen tiidaas marka ka dhaxgalo Jigjiga marka laga qaaday boqolkiiba 20 tii markay noqotay E1B E1 inta kalena intee baa noqotay ma ita waxa la baarayo in tiida la baarayo okay waa gartay ha sababta tiidan la baarayo meesha ka timid moogtay oo de iyo moogtay oo aad loo baarayo waxa kale oo kugu darayaa in madaxweynihii Mareykanka Thomas Jefferson loo oran jiray in isagu caruuri kama tafiirmin laayse waxa jiray dad wax isaga ay wala lahaayeen iyo gabadh madoobayd oo la lahaa oo saaxiib u lahaa carruur buu ka dhalay la lahaa marka dadkii baa dacwadihii baa bilaabmay in muxuu ahaa in waa la baaray marka DNA baa laga qaaday marka isagu laftigiisu wuxuu noqday tiidaas uu noqday dadkii de marka isaga qaraabada ahaayeen iyo gabadhii la lahaa dadkan isaga ka dhabadha lahaa madoobayd la lahaa isaga ka dhalay la lahaa tiidaas uu noqday waayahay aanu imaano mar kale si aynu si fiican aanu u kala qaadno ama aan dadka aanu ugu iftimino Shilaabo waxa tiri oo ka tirsan gobolka Dollo ama Wardheer waxa laga qaaday 10 qof shanna waxay noqdeen T shanna waxay noqdeen E1B1B ma sidaas ah arun waayahay warka aanu imaano sida qaalibka ah inta badan DNA-ga marka laga hadlayo dadku qaarba waxay ku tiriyaan waqti marka waa goormaad isleedahay da'da DNA-ga iminka ama T ha noqdo ama E ha noqdo da'diisa inteeba lagu hilaadiyaa ama lagu qiyaasaa waad isleedahay iminka waxa qoreen tan tiido oo kale tan de la soo geliyay waxa weeyaan waa aabihii waxay sheegaysaa bay leeyihiin 38 oo sano ilaa 45 oo sano inta u dhaxaysa 38 oo mid aad u dheer oo de ilaa inta ay taxan tahay qofka marka qofka tiida de ka soo tafiirmay ilaa waqtigaas ay de meel bay ka soo tiidaas ka soo tafiirmay hadhow sida kale isku si saxiixigan taas waa baadhis kale u sii baahan tahay lays horta halkaas ka wada yimaadeen groupka eedo kale 1B meelahan ay ku qorqoran iyo kuwa waxay leeyihiin waxa loo maleynayaa in 26 oo sano isna soo bilaabmay dabeetana markii uu geeskan Afrika ka soo bilaabmay dabeetana uu ku fiday ilaa North Africa iyo meelaha haddii aynu sii eegno ama aynu u nimaano marka laga hadlayo qowmiyadaha geeska Afrika waxaa jira qowmiyado badan oo runtii la israaciyo oo la isku yiraahdo waa ilmo kooshiyiinta sida Canfarta, Oromada, Soomaalida, Beejada, Saahaha iyo in badan oo kale oo hoos iyaga ka sii dhax firacmay dadka inta badan waa la isku diirsoocaa xagga midabka afka dhaqanka waa la isku diirsoocaa dad badan waxa kale aaminsan yihiin iyaga laftooda inay falgal sameeyeen ama ay isku milan badan u dhacay isku milankaasi marka waxyaabo xaqiiq ah oo aad u kala fogeynaya miyay jiraan markii la baaray horta isku milanku de kulle uu jiraya waxa weeyaan tan imika aan ku leeyahay baasanaanta yani baasanaantan DNA-da imika qofka Soomaaliga ee maanta E1B iyo qofka Oromada E1B iyo qofka Oromada T iyo qofka Soomaaliga ee T-da marka qabiil ahaanta DNA-da la eego qofkan T-da ee Oromada iyo Soomaaliga ee wisxigan qofka Oromada ama Amxaarka ee E1B ama Tigreega ama Soomaaliga ee 1B de qabiil ahaan DNA ma qabiilkii caadiga ee inagoo samaysanay wisxigan laaysa afaf gaar ay ku kala hadlayaan macni waxa weyn marka in kulli in dadku isdhex galeen taa waa hubaal weey in kulli isdhex galeen way dadka u dhacaysa qof ku aftirsanaya muxuu ahaa in DNA-da ay sheegayso 38 oo sano in meel la iska soo gelin ahaan laysa hadana isku afa oo qofna Oromo sheeganayo qofna Soomaali sheeganayo oo marka distribution-kii mid walba kale ku jiro
macni waxay ku tusaysaa in dadku de ay moogtahay waxaan moogtahay dadku ay isdhex galeen waa baal wey in oo saa doonay u kala batana guul timekaad ka dhawaysay weliba beejada oo kale E1B1B ku fara badan yahay oo iyo dadka aad buu sareeyaa E1B1B beejada Suudaan ku nool mar kale su'aasha bilowgii waxaad ka dhawaajisay waxaad tiri wadamada qaar Denmark iyo Norway iyo dad gooni ah ayaa u badnaa dadkii laga qaaday DNA-ga dadka goonida u badnaayeen maxmed nooga sheegi kartaa maya kuma lihi markaan ku leeyahay dad gooni u badnaa kuma lihi way dadka de qaar immigration ka qaaday marka ma sheegayaan cid qabiilkii iyo xumay kuma ay qori leeyahay waxaan ku leeyahay siyaan ahaan ba qaxootiga Soomaalida dibadaha jooga badanka heroin baa laga soo guray heroinka Kenya badanka laga soo guray marka kulleeydi qabaayil gaar ah u fara badan taasaan ku leeyahay moogtay oo yani kuma lihi waa la qoray oo kuma lihi marka sample fiican ma noqon karaa man ku leeyahay waxa weeyaan sample ka fiican wuxuu noqon karaa iyadoo sida Djibouti looga qaaday Muqdisho laga qaado Kismaayo laga qaado Hargeysa laga qaado meel walba Soomaali laga qaado oo xitaa waliba la weydiiyo qabiilka qofka uu yahay la weydiiyo laga qaado taas marka de sample fiican oo waliba tiradana ka sii badan ya sample fiican noqon karta waa hagaag runtii waa arrin noqon karayso in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan asalkooga bulshadana waan ku dhiirinaynaa inay u arkaan wax wanaagsan in dadku ay DNA-ga iska qaadaan qabiilka iyo sheegashadiisuna de wax qaldan maahan oo de qabiilka waa la wada yahay inta markaan ka imaado mudane waxa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan inay Carab ka yimaadeen ama asalkooga ay Carab yihiin Soomaaliya tan iyo boqortooyada Ximyar markay burburtay biyo xireenkii weynaa Maarudan markii uu jabay xilligii Cabbaasiyiinta iyo Umayyawiinta iyo Faadimiyiinta iyo dhammaan dad Carbeed oo Soomaaliya yimid baa jira oo Ardul Sham iyo Xijaaz iyo Cumaan iyo Yemen iyo ka yimid dadka ilaa maalinka maanta waxa loo yaqaanaa Carab Soomaali oo waa dad Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka wax ku leh dhulka wax ku leh laakiin Carab Soomaali baa loo yaqaanaa laakiin waxa jira dad geeley ah ama xoolo dhaqato ah oo ku doodaya iyagu inay ka yimaadeen xaggaasi maxaad kuwa inooga sheegi karaysaa horta marka ugu horeysa waxaan sheegaya waxa weeye marka ugu horeysa DNA aan qalad laga fahmin oo Soomaalidu aan qalad ka fahmin waxa weeyaan qurunka adduunka ummad isku wada DNA ma jirto meelna wadan adduunka oo dad isku wada DNA ma jiraan Mareykanka maanta aan joogno ummadu waa wada kala DNA haddana de wadan Mareykan isku yihiin marka Soomaali la leeyahay waa Soomaali baa la isku yahay laysa tan DNA-da soo baxaysa la leeyahay halkaas laga yimid halkaas iyo waxa kama bedelayso waayo wixii de bulshadu waa bulshada isku qaldantay oo jirkoodii badanka isku wada mid yahay tan laysa qaybta yar ee deetii galaysa muxuu aabaha sheegaysay kala duwanaanshiinada ummadii ma kala kaxaynayso marka waxa weeye aan ku soo noqotan marka su'aashaadii weydiisay in Soomaalida inta imika de la og yahay la baaray boqolkiiba 2 iyo de Carab noqotay boqolkiiba 2 iyo Carab noqotay marka muxuu ahaa xitaa European-ka dad de kulli European badalkeen inta kulli boqolkiiba 3 ba yagan lagu soo qoray meelaha oo aarta galaysa European-ka ay galaysa marka Soomaalidu kulli tan Carabtan ay sheegayaan anoo cidna ku xadgudbaynin de kulli Carabta waxa weeyaan area-dan Yaman iyo hareeriyaheeda ayaa ugu badan moogtahay dadkan jeeda gala ama J1 ama J2 waxay doonaan noqdaan laysa boqolkiiba 70 meelaha noqonaya in wadanadan kale ee Masaarida iyo in muxuu ahaa Algeria iyo wadanadaas oo dhan iyo ka laftigoodu Carabnimadoodu de waxa weeyaan Maziqiin weey Algeeriinta iyo Liibiinta iyo DNA-doodina way sheegaysaa iyagu inay E1B1B da u badan yihiin sida Soomaalidu u badan tahay badankeedu tahay dad badan oo Soomaali ay yihiin in marka Soomaalidu de kulli waxa jira wax moogtahay kulli waxaan malinayaa diin ahaan iyo ixtiraam kulli nabiga aanu hayno in muxuu ahaa aynu Allah sallallahu alayhi wa sallam marka aan u hayno ixtiraam u hayno aynu de halka Soomaalida ay gelinayaan laysa in Haashimiinta dadka la yiraahdo Haashim dadka la yiraahdo Haashimiinta iyaga laftigooda dhiga waa laga qaaday waa J1 iyagu ma hadda seen Soomaalida oo kale marka Soomaalida iyaki ka soo tafiirmay marka DNA-diisa ay sheegaysa ma jiraan wayahay isla qaybta hadda aad ku dhufatay carabka ee waqooyiga Afrika ilaa iyo waqooyi galbeed Masar ilaa iyo Mauritania barnaamijkeennii hore sida Doctoressa Muna ay ka hadashay dadka dhulka degan waxa u badan E1B1B-ga marka maxaa iyagu yani awoodda inta leeg halka E1B1B-ga ayaad isleedahay oo aan tiida xagga u tallaabinin maxaa waa sidee baad isleedahay halka
horta kulley waxaad ogaataa in Eden waa Africa ma ogtahay Africa weeyaan oo Eden ma ogtahay E1B kuwa kalena E1B1A bay noqonayaan oo Senegalese iyo Nigerian ay noqonayaan marka E waa Africa horta marka horaba marka laysa E1B1B dan de ay leeyihiin geeska Africa ka tagtay dabeetana ilaa North Africa ka gashay wasaade gabadhu sheegaysa waa run oo waxaan beenna waa run weey oo marka laysa tiidu way ka duwan tahay sida ay sheegayaan way tiidii ee Africa maaha oo sida iminkaan la arkayo dee waa meelahan muxuu ahaa in mugtay Armenia iyo Turkiga iyo North in Iraq kurkeeda iyo Iran dusheeda sare iyo eryooyinka marka maadaama iyadii ay la leeyahay halkaas ay ka soo noqotay waxay leeyihiin iyagu marka waxay leeyihiin dadkan marka hore Afrika ka tageen oo adduun oo dhan ba Afrika ka tagay laysa dadkan 5,000 oo sano 4,000 oo sano koor dib ugu soo noqdeen bay leeyihiin oo dhulkaas ka yimaadeen bay leeyihiin marka tiidani in saasa loo leeyahay meeshaas ka timid marka in takalna waxa la helay muxuu ahaa way badanka way adag tahay muxuu ahaa DNA-da iyadoo de intact in la helo oo in Ethiopia waxa laga helay meel goda meel moti oo cave god baa laga helay in qof moogtay waayo hore 4,500 oo sano ka hor dhintay marka DNA-diisa salka sare ee moogtay madaxa hoostiisa laga qaaday DNA-da marka iyadoo dhan la eegay marka de halkaas oo kale marka waa ilaa 4,000 oo sano 500 marka waxa muddada dheer kulli geeska Afrika tiiduna way jirtay ta kale tiidu masaarida laftigeeda way jirtaa sida E1B u jirto ayay meelaha qaar kood 15% noqonaysaa 10% noqonaysaa masaarida oo kale noqonaysaa marka de kulli waa waxda taariikhda dheer kulli oo bilaadu wiilin kun ma abuurmana waligiiba guurayay waligiina oo saddex socday waayahay gabagabadii barnaamijkeena ku sii shaqeynaa professor dadka imika inagu soo biiray barnaamijkeena maanta waxa weeyaan asalka Soomaalida iyo dhiigga hidisidaha ayaan kaga hadlaynaa qaybtiisa labaad waxaana marti noogu ah professor Xamed oo cali maasheeye oo jooga dalka Mareykanka mudane saad sheegtay mar haddii intaas yani dhowr iyo soddon kun oo sano ka hor Afrika laga tagay adduunyadan waxa la aaminsan yahay raali yarigaho ma waxaan ku wariyo kuma dhowr taakama Afrika adduun oo dhan baa ka tagay baan ku dhaw yani asalkii Afrika lees waqti kuma qabantaa waayahay Afrika waxa la sheegaa aabihii labaad nabi nuux alayhi salaam dad badan waxay aaminsan yihiin meeshii doontiisa ay ku joogsatay inay Afrika tahay gaar ahaan dagal Soomaal oo gobolada waqooyiga Soomaaliya ay tahay marka maadaama aad ka nabi aadan oo kale ama meel kulli aan ka soo tafiranay waxay qorayaan waxay leeyihiin 230,000 oo sano ka hor yani in laga soo tafirmay meel quraatay marka deena waxaan oranay nabi aadan dadkii diimaha rumaysan oo dhan waayahay marka geeska Afrika ayaa inta badan adigu soo sheegtay Afrika laga tagay marka adduunyada niminku waxay aaminsantahay geeska Afrika meesha hooyada u ah aadamaha inay tahay maxaa sababay ama keenay baad isleedahay aqoontaada ama intii aad wax baaraysay kala duwanaanshaha midabada bilaadanka maanta dunida ku kala fariiqsan maxaa sababay baad isleedahay soo dhawow horta kulley taa aqoon uma lihi wax soo ma garan karo ليس هرت كل كلام يتقيب كياهي جينس كنا قيب كيهين وين بك مال قبو أوردن تذكوي عديه صح مال كل أوردن تذكوي مذويه مكان معني وحوين مذب كان مذوبي كل محوها إن محوها كل دفاع عيد أو كسينا العد وكاعلناي دباشا مذب كان مذوب كاعلناي تكلم فيجرس كان بلادهم كيرنا أيو كل بياد يوم بكانيسا بيجا مقتين فيجرس كان كله هو واحد كله أنه يعني ملاهيجا ما علمي إن ملاهيجا وحن كان يا إن بيأدوا أي كان سما environment كان أيوه تدخل بس هو أي كان يعني وقفك أفريقيا كل دقني دون مدوية هي تقول كي أدوا كلية إن هو إن يوروب نلوك أدوا قبيه مربما مركات كروسي كعضوية هذا يوروبيان كروسي صعوته بس واحد مدينة سي عدانا يوم مذهب كي مدوبا كسي ملماي أوكر كسي واحد ما تكلم دي موقتها إن إيشيان كوكر إن كل أركتيان بالآدم كتا عد فسر كرتاي كل واحد تاي يعني نوع عدد كان يستخدم كلام كل اللي سوى جينسكي يو environmentي والله بدأهم كله إن تكلم كذا سوق هذا يعني E1B ده إن موريتانيا حتى وسيد أفسية هي وموقتها ذاك المالي وكله ذاك كان كنا ولا توارق يدهين وكله ملا قاركود قاربي هي بقول كي بس عشان توارق وكله كنا المالي وكله إن كنا البوركينا فاسو وكله يمكن بقول كي بس عشان بو E1B ده سنقرأ إن تيدنا أن أدونو دمبك في القسنطين ومثلا حتى يمكن جزيرة واحد جرتين سبين كنت على إرسا يحوى على بقول كيف الشن يتوم بقى إن تيدا نقونيس
in gobolkan aldera bradish ay yidhahdeen india ku yaala iyadna uu ku fara badan yahay oo moogta iyadna ku badan yahay marka laakiin aad buu filiqsan yahay adduunka meel walba marka dad gasho xitaa waad heli kartaa marka internetka waad ka heli kartaa meelihii jaraa'idkii lagu qoray cilmiga ahaa wayna ku wada yaalino iyo kale waad heli kartaa oo meel wax walba meeshii laga soo saaray waad heli kartaa marka gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku shaqeynaa mudane inta badan afrika maadaama aad sheegtay inay kulushahay dadka soomaalida oo kale markaynu ka hadlayno ilmaha sabiga ah marka uu dhasho qofka soomaaliga midabkiisu waa midab caddaan xigeen ah ama maariin ah timo jilicsan buu leeyahay taa marka waxay caddaynaysaa qofkii markuu barbaaro oo dee 4-5 sano dhaafana midabkiisi wuu dhalan rogmayaa marka taasi waxaa inta badan markaad eegto waxaa jira isbeddelka saa haddaa sheegtay cimilada taa waan ka imanayaa su-aasheeda ugu dambaysan doonaya wax kaa weydiiyey waxa weeye dad badan oo soomaaliyeed ayaa doonaya inay wax ka ogaadaan inay ogaadaan dhiigooga ama dnogooga waxa uu yahay awood iyo dhaqaale iyo technologyna ma hayaan maxaan is leedahay siyaabaha ugu fudud ee dadkani loogu samayn karaya ama hay-ado loogu yagleeli karayo ka caawiya dadkan inay dnogooga iyo qaabka ay ogaadaan sideeba ugu fudud baad is leedahay oo la samayn karaya soo dhawow horta beriyii hore waxa weeye waad mahadsan tahay waxa weeye beriyii hore dee qaali buu ahaa oo aad buu qaali u ahaa beriyii hore laakiin imika dee aad buu jabay oo kambaniyini way fara bateen oo qaarkood waa qofka hadduu iska qaado waa $100 $200 kolba dee ilaa levelka uu rabo detailka uu rabo kolley markaa imika qofka isaga hadduu rabo dee isagaa iska qaadi kara waa shakhsi ahaan isagoonan heedba caawinin halkan imika magaalada waxaa jira dad iska qaaday oo yacni iska qaaday baa jira oo kaaga sheekeynayan kulahaa dadkaas tiidaasay noqdeenba oo de waayo iyagoo aan garanayaa oo dad aan garanayo weeye tiida dad kaloo oo Canada joogo iyaguna iska qaado aan garanayo iyaguna tiidaasay noqdeen oo iyagu shakhsi ahaan aan wada xeedno aan garanayo inta kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagu inta iska qaadan internetka kusoo rida oo muxuu ahaa de tiida ma ahayn un gada bursiya ciise ma ahayn dad isaaqo waxaa jira tiidaas oo dad badan waxaan arkay kusoo rida internetka oo iyagu abriyoonis oo moogtahay oo tiidaas iyagu laftigooda dad biyamaan arko iyo ku tiidaas oo iyaguna kusoo riday laystan dee loo qaadayo si cilmiya looga qaadayo meel taa hay-adun baa samayn kartaa hay-aduna waxa weyn dee intay meel tagto magaalo oo kale dee ka qaadi kartaa ilaa 10 qof 20 qof dabeetana way ogaan kartaa magaalo marka Soomaaliya hadday degto oo kale dee magaalo walba waa laga qaadi oo magaalo walba waa la eegi layso qofka shakhsiga isagu raba inuu ogaado dee isagaaba iska qaadi kara marka uu ogaani laynkii aabbaha halka soo tafiirmay iyo laynkii hooyadaba labadaba uu ogaani marka de Soomaalida isku aansho ma aha un aabaha un ma aha de link hooyadana ma ogtay de inagu ma tirinayno laysisna uu jira waa lagu sheegay aad baad u mahadsantahay professor Xamed inta ayaan ku saafmeeynaa barnaamijkeennii maanta aynu kaga hadlaynay asalka Soomaalida iyo dhiigga hidde-sidaha qaybtii labaad marsina uu noogu ahaa professor Xamed oo cali maashiye oo joogo dalka Mareykanka mudane aad baan kaga mahad celinaynaa aad baad u mahadsantahay mudane Faisal waa hagaag waaya isla wanaagsan assalaamu calaykum calaykum salaam